su-aasha 107 aad saa'il wuxuu leeyahay sheekh dumarka baa u bannaan tahay inay kubadda ciyaaraan kolley dee waa waxay nagu soo bilaabmaya weeye maalin dhoweed baan maqlayay hablo laga waraysanayo b b cdaama gaadhiga waxa weeye wata fm tob baan geeyey waxaan ku beegnay gabadh la waraysanayo laacibada oo waxa weeye welibana waxay tilmaantay inay kooxa yihiin waxay tiraa anagu kooxda iyadu waxaanu doonaynaa inaanu u soo baxna heer caalami yacnii garoomada waaweyn rag iyo dumarba ay daawanayaan inaanu u soo baxno laakiin waxaa jira kooxa kaloo yow aan ogoleen rag weyn ay daawadaan ama ay u yimaadaan waxaan leenahay horta sideedaba kubaddu waxay ka mid tahay sportska ayay ka mid tahay qofkuna inuu jimicsado ama uu ordo ama uu ciyaaro haddii aanu siyaabo kale wax muxaramaada ugu dhacay cawradiisa hadduu asturayo salaadiis iyo cibaadadiisa hadduu ilaalinayo cadaawad iyo shaxna iyo qabyaalad iyo fasahaad kale waxa weeye ikhtilaaq rag iyo dumar inay isdhexgalaan isku milmaan waxyaabaha sharcigu xarimee la yaqaano hadday ka maran tahay oo looga jeeda in la jimicsado asal ahaan way bannaan tahay asal ahaan waa mid bannaan weeye raggana way u bannaan tahay dumarkana waa u bannaan tahay dumarkana waa u bannaan tahay laakiin dumarku waxaa u sii dheer waxa weeye markay samaynayaan jimicsiyada kala duwan sportska ay samaynayaan qaabkuu doonaba ha noqdo horta waa inaanu noqon meesha ay ku samaynayaan meel raggu ay joogaan waa inaanay noqon xataa waxaan la ogolay nin inuu macalin u noqdo kooj ama tababaro u noqdo waa xaaraan uu idhaahdo lugta taag ama gacanta taag ama orod sii jeeso soo jeeso dhagaha qabso foorarso yaa waxa weeye xaaraan weeye nin tababaro inuu u noqdo qaabka dee laysu tababarana waa la garanaya xaaraan weeye inuu xakam u noqdo siinwalo u noqdaana waa xaaraan rag inay daawadaanna waa xaaraan weeye rag inay daawadaanna waa xaaraan ta kale waxaa shardiya iyaga laftoodu cawraadkooda inay asturaan xataa dumar keliya haddii ay yihiin rag aanay la joogin oo dee dabagaabkii booyadu muuqanaysa xaaraan weeye ragguna inay xidhaan waa xaaraan keligood baa ha noqdaan dumarku inay xidhaan keligood haba noqdaan xaaraan weeye cawraadka in la asturaana waa waajib waxyaabihii kale aynu tilmaanay waxa weeye iyadana waa mid loo baahan yahay laakiin waxaan marnaba sax ahay in waxa weeye mashruuc guud laga dhigto gabadhu gurigeeda ha ku jimicsato meel gaara haddii gabdho u heshiiyaan oo iyaga u gaara oo welibana aan laga duubay aan laga duubay kamaradii aanay soo gelay waayo dee lagama aamin qabo waxa weeye marka la wada duubo si sahla buu isaga faafayaa gabdhihii waxa weeye ayaa meelo kale laga yaabaa in laga daawado kamaradii laga ilaalinayo ay ujeedadoodu tahay inay jimicsadaan xaq bay u leeyihiin laakiin shuruudda noocaas hadday ay ilaalinayaan way u bannaan tahay laakiin taan sheegayaa waxa weeye ta hadda loo ololaynayo inay kooxa yeeshaan hay-adka gaaladuna ay ka dambeeyaan wax kastoo raggu ay samaynayaan dumarkana in laga helo naadiyaal laga helo koobab loo sameeyo laysugu soo baxo ta noocaasa waa dhaqan baabiis waa din la dagaalan meelo shisheeyaanay ka socotaa dhaqanna inagu umalihiin gabdhaheenna xishood baa lagu yaqaan hooyooyinkeen iyo ayayooyinkeen waxa weeye dee kumay fakarin ama maskaxdoodaba may suuraysanayn gabdha intay waxa weeye isa soo qaawiyaan rag hortii inay ordayaan ama kamaradaha laga duubayo dunida daafeeda laga daawanayo wax maskaxdooda ku soo dhacayay maaha marka dhaqanna umaynaan lahayn diinna uma lihiin oo sharcigeennu waxa weeye qaabka haddii ay tahay ma ogola wallahu tacaala aclam.